halkani aan ku suganahay waa dhaktarka ugu weyn magaalada Jigjiga ee lagu magacaabo Rifaraalka. Halkan maanta waxaa la keenay dhaawaca 3 qof oo ka mid ah dadkii maanta lagu dhaawacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaad. Halkaasi oo shaqaaqadii maanta ka dhacday ilaa wax xog rasmi ah aan laga haynin. Halkan waxaa goordhoway soo gaaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Allaha u naxariista waxaa iyaduna dhibkii halkaas ka dhacay maanta ku geeriyootay xil dhibaan jiweeriyo. Laamaha ammaanka oo goordhoway soo bandhigay dambiilihii ayaa waxa ay sheegeen in dhibtani uu geystay mid ka mid ah ilaaladii ilaalinaya garoonka diyaaradda ee magaalada Jigjiga. Waxaana Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها